gudoomiyaha gobolka Togdheer Maxamed Ibraahin Aadan Qabyatire iyo gudoomiyaha hawlaha kaalmeeya kuwan oo ah hawlaha lagu caawiyo dadka danyarta ayaa si wada jir ah 19 kun oo doolarka Mareykanka u gudoonsiiyay Gabadh la sheegay inay la daristay xanuunka HIV-ga deeqdan lacag ayaa waxa uu soo diray qurbajooga Soomaaliyeed ee ku nool daafaha caalamka waxaana uu wareentii halka ka hadlay gudoomiyaha kaalmeeya kuwan Cabdimaalik Sheikh Masuuldoon iyo gudoomiyaha gobolka Togdheer Maxamed Ibraahin Aadan Qabyatire munaasabadan waa munaasabad lacag gudoonsiina lacag dhan 19 kun oo doolar ayaa waxaa la gudoonsiinaya ayaan Nuur Axmed oo aanu xaaladeeda iyo duruufteeda iyo sida ay u nooshahay iyo dhibta haysa hore ugu soo bandhignay ololaha kaalmee kuwan oo ah olole ka shaqeeya ama istusa dadka danyarta iyo inta ladan diiradda wuxuu saaraa inta dhiban inta u baahan in la kaalmeeyo waa warbaahin ka shaqeysa arrimaha noocaas oo kala markii ololaha kaalmee kuwan ayaa Nuur Axmed xaaladeeda ay ka hadleen soona bandhigeen dad badan oo walaala ah ayaa ka damqaday dalal badan jooga runtii waxa weeye dadkaasi waxa weeye waa Soomaali badan bay isugu jireen cid gaar ah ma lahayn waa dad yani si bani aadamtinimo islaamnimo ku jirta uga damqaday walaasheena ayaa Nuur Axmed oo xaaladeeda aan hore u soo bandhignay waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqay ugu horeyn olada kaalmee kuwan waa markii labaad ee aan kala qayb galo xaflad ama munaasabad tabaruc ay dad u sameynayaan Cabdimaalik waa u ducaynaynaa ummadda uu wax tarayaaba u ducaynay si dadku isku xidhay waa warbaahintii ugu horreysay ee samaysa ur noocan oo tabarucaada warbaahintu waa seef laba af leh waa negative iyo positive labaduba waxna way dumin karaan waxna way dhisi karaan waxa way waataa arkaya maanta inanteenaas waan daawaday clipka annaga gobol ahaan culays bay nagu haysay jasaakallah ilaahay khayra kaasiyo u naga dulqaaday culayskii waxa iyaguna halkaa ka hadlay una duceeyay dadkii lacagtan soo diray sheekh cali warsame iyo ayaan oo ah inanta deeqdan loo soo diray waxaan halkana markaa uga ducaynayaa dadkii lacagta la sheegayo ka soo qayb qaatay ilaahay subxaanahu wa tacaala marka hore inuu dembigooda dhaafo koodii hore iyo kii dambeba marka hore si ilaahay baanu mahad celinayaa subxaanahu wa tacaala mar labaadka waxa mahadaa iskale Cabdimaalik Musaaldoon oo walaalkaya i gaarsiiyey dadkay soo gaarsiiyey lacagta walaaladeeda muslimiinta ay lacagta ii soo wariyeen waan u mahadnaqayaa Ibraahim Faarax macaan iyo Honkeybal TV Burco.